السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو جنرال كيغايان غوب دون ومر كلي اسكسو نقدو ناكسن اي موقال كلا عصب فضلا هدا ايغو عصب تاورا السبسكرايب ايسار كمن نقو اسحابتي هدا هوري لجوكتنا موقال كان لايك ايسار وانا ما تسنتي نمان ولا الله كحرين جنرال كيغا ميل والبو ادجوكتي نوحان الله يدين كيغر جينا يا نبت اي عاف ما دينات كنو لاتان اسحابت عصب ايكو صوب بيرت جنرال كيغا نوحان لايك قعم فرون كسود وهذا جنرال كوا جنرال كينا ومر كلا اي موقال كلا عصب اما قصة كلا عصب een inta qisada ugu dagalin een horta qisadan waa qisadii aan shalay idin balan qaaday een hadaan qisadii in balan qaad lahayn maanta waa idin ka maqnaa laha because waa aan samboorsanahay xasaasiya zaaid ugu kacsan muqaalka alseeyaan duubi laha saaid in balan qaada duura idin soo gali laha laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala nu tashanaaya anagana waa tashanayna laakiin mar walbo talada ilaahi iyo tashadka ilaahi ayaa hirgalaayo soo aada u samboorsanaayo maanta dhan waa hindhisaayey alxamdulillaah hadaaba xoogaa wax kulul inta cabaa isdhaacal aqalli balanaa gashee muuqaalka haba ka daa haduu rabay laakiin u daa marka yacni u duub oo isdhib marka saasaan maadaama duur aa rabay inaa idiin soo geliyo galabtana muuqaal kale idiin soo geliyo saasay ku suurtageli weysay oo xasaasiyadaasaa igu kacday oo muuqaal maba duubi karin saa ka dhan waa iska samboorsanaa marka saasaa idinkugu sheegaya maadaama balanteena ee duurka inaa idiin soo daayo codkaygana waa ka fahmi kartiin qofka markuu samboorku kacsan yahay cunahoo dhanaa xiran sankoo dhanaa cuncunaayo maanta dhan wuu hindhisaayaa marka alxamdulilaah adduunkana anagoo saas wax u qorsheynay anagoo saas adduunyada tilaabo tilaabo a isleenahay suubi unbaa laga tegaayaa marka ilaahay dembigeennana ha dhaafo ilaahay kuwii camal suuban la imaadana allah naga dhigo sababtoo ah adduunyada saa adigu u tashanaysa isuu ilaahay u tashanaayo mar walba taleed ilaahay aa soconaysa iyo qorshaha ilaahay uu dejistay marka asxaabteyda quruxda badan walaalahayga qiimaha badan saas ula socda qisada aa idiin wado waa qiso horta qosol badan waa qiso aan wiilasha dhahaayo annaga dumar ah marka la dhahaayo dumarka waxaa ka suurta gala yacni way hogardaamo badan yihiinoo dee wax aanan aqliga bini-aadanka gelayn xataa waa uu ka suurtagalaa sida qisadan oo kale saa idiin sheegay sheekadan ama qisadan waa qiso marna qosol badan marna waa qiso xigmadaysan anigoo qof ajnabiya ka dhagaysanaayo runtii inta ee qisada socotay qosolaan keligay isxelin waayey idinkana waxaan rajaynaa inaad sidaas oo kale iila qosli doontiin qisadan waxa ay ku dhacday laba lamaano oo lagu kala magacaabo umu cabdallah iyo abu cabdallah macnaha wiil waxay dhaleen lagu magacaabo cabdallah saasay carabtu wiilkooda curadka ama gabadhooda curadda ay isugu magac daraan meeshii la dhihi lahaa heblaayo waxaa la dhahayaa umu hebel ninkana waa abu hebel ma fahamtiin masalan oo kale dabcan waa fahmi kartiin aa idiin sii faahfaahiyama aha umu cabdallah iyo abu cabdallah waxay ka soo jeedaan waddanka kuweyt waxay isku dhaleen oo ilaahay uu kala siiyey laba gabdhood iyo laba wiil waxay ahaayeen qoys aad iyo aad isugu qanacsan nolol qurux badan ku nool kaala arag ah waxay marka ku dhaqmi jireen ama caado u aheed ama jadwalkooda nolosha ay ka mid aheed markii la gaaro kulaylaha ama sanadkiiba xilli waxay lahaayeen ay dalxiisaan mar waxay aadi jireen ciraaq mar kuweyt dhexdeeday kuwa dalxiisi jireen mar waxay aadi jireen imaaraadka mar waxay aadi jireen yacni wadamada carabta oo kala duwan ee marba wadan booqo jireen famil marka waxay iska ahaayeen dhaqaale iska haysto oo dee dantu ay u saamaxayso inay marba wadan xilliga dalxiisyada la aado badaha la aado ay u dalxiisi jireen waxaa dhacday sanad marka sanadada ka mid ah sida caadada u aheedba sanadkaas waxay go-aansadeen inay yacni safarkooda ama dalxiiskooda inay ka dhigtaan suuriya suuriya xilligaas waxay ahayd waddan nabad iyo barwaaqo iyo reenreen ku jirta ma ahayn xilligii dagaalada dhaceen waxay ahaayeen ama qisadan ay dhacday xilligii dagaalada ay dhaceen ama waddankaas ay dhibaatooyin ku raadeeyeen ka hor soo marka waxay dhaheen alleelehe sanadkan maadaama weligeen aynan suuriya aadin bal aan suuriya markaan u dalxiisno oo jawi qurux badan aan ku soo qaadano way baxeen suuriyay aadeen suuriya markay aadeen kuwa qaraabo ay la ahaayeen oo familo kale oo qaraabo ay la ahaayeen dhankooday ka degraayeen weliba sheekadan sheeko kale oo ayaduna sacuudiga ka dhacday ayaa idinkugu dari doonaa ayaduna cajiib ah aqli ah oo aan rabo gabdhuhu inay
فكرت يا حيلت كل رقمان سو أم عبد الله يا أبو عبد الله السوري يا كدجين قريبي كريستين قريبي مركي كريستين وحي سوبو بو قتشرين هرت جدول يسوبستين مال الهب المقايدة آدينا مال الهب البدا آدينا مال الهب المقالة سا آدينا أذوق الصبح والبمركو واقو أبريو أي قراع ذان مالي أدل حيسي شرينو إسلاوضن كجوديه ساعي مركاس سوري أي آدين كبعد مركا واحد عضي مركي أي أذوق مدو عن سائد أسي بدنين أي دل حيسيين أو أي تشوغين أوحا عضي إن المهودي أي تشعلادين المكالو أو أيغا ددل قرابة أي دلين مركاسي وحيد هين waxaan rabnaa in ilmahaas aan la soo ciyaarno oo aan waqti la soo qaadano oo aan la soo dalxiisno maadaama wadanka ayagu u dhasheen okay dheen afarti canug ay wadeen waxay geeyeen gurigi kale marka laba qof oo lamaana ah ay dalxiisaan oo ilmihii laga haayo waa in ayaga waqti isgaliyaan soomaaha meeshaana markii bal ka dhici doonta Abu Abdullah ninkii reer kalaha oo Umu Abdullah qabay ayaa wuxuu bilaabay in meel balakoona ah yaani balakoona waxa la dhaadaa dadka qaar inay fahmin laga yaaba guriga qayb yaani kamid ah oo hawadu u banaan tahay oo dharko kala lagu warta balakoona halkaas la dhaa inay fahmi kartiina rajina adigu soo marka balakoonadaas uu fadhiista markuu balakoonadaas fadhiisto waqti uu halkaas ku qaata maalin alla keen balakoonadaas uu fadhiista oo Maxabdalla marka waxay tiri أبو عبد الله أديك مر بريهن مركز سدح بري لا أفر بري شم بري جوري ما بقوس أنك بحين وضن أنا على جيمد وضن كلا لا جيمد من كان ما بقو بحاي بق وحيتري أم عبد الله هي حاجي أديك محاكا قلدن أنا جا كويدا كإيمانه وحن إيمانه سوريا إن عند الحسن أمر بمجال أمر بمال بوقنه أهو إيمانه ما وحن إيمانه إن جوري عن فرنه مالك شناد أمروسا حوجا عنا إحنا رحال نقض ياسن بورك أيوك عسن مالك شناد أمروسا جورجا فريسا إلّا بنين كان جورجا وحبوه بكو أركبه أي مساكين تانا وربو أمهيسو مايا جو جانا أنا كهلاي بالكونا دا سان كهلاي إنا فريو مركز سوق بريو أسي جو جينا ور علمه وين جم قيهينه بالكونا دا إنها إيه فرينه صباح عصادة دلحيسنة مايو رهاي وحو سمينا نين كان تنتو سي قطر و هغاجسنا و لبسنا و اس هغاجينا برتاس بلاكونا دو فريسنا بلاكونا دا مركا هوسو دانا لوغا جيدا مفهانتين ويابت أم عبدالله محيكتنا ننكان محو بلاكونا دا كو أركي محو مروال بوقت جيس بلاكونا دو فريستا شاهو أغو قيني عنتدو أغو قيني بلاكونا دا سلو بكشيدان تا مفهانتين بلاكونا دا سلو فريسنا عبا إلين guriga ay degan yihiin horta waxay ka kireysteen cid ka hooseeyda oo suuriyaan ah cid suuriyaanka ayaga ka koreeyay waa guri kor iyo hoos ayaga koray kireysteen cid guriga iska lehna hoosay degan yihiin ilaa ninkan alla nin damac laga ma waayo gabar yar oo cid suuriyaanka ay dhaleen oo sheydaamad ah ayaduna adduunkan hadii rag xataa ay dumar ku nabad geliyaan dumarka laga nabad geli gabadhu in tabanaanka socsocoto oo tin qurux badan ay leedahay gabar indha waaweyn oo qurux badan waaye ay ilaa ninkan iska gadaayo istustaan ninkana ilaa gabadhiiba ka helaba maalin alla keeno kore u soo fiirine waa gabar markaas soo qaan gaareysa kore u soo fiirine way u dhoola cadeeyne asagana uu u dhoola cadeeyna oo Maxabdalla waxa isleedahay us ninkan uu u dhoola cadeeyay uu u qoslaa maxaa qaldan ka bacdi maxay sameysay kulata Umu Abdalla waa ay fahantay qudada ninkan uu maalin walba balakoonada u fadhiisto oo meeshaanba in loogu dowgalayo gabadhaas qalanjada uu ka helo ama uu ka helayba gabadhaana mar walba ay meesha u soo mareysa safarkii iyo dalxiiskii loo yimid iyo ilmihii guri kale la geeyay waaba ila iloobaba ka bacdi waxay sameysay qol kamid aha guriyaha ay degay guriga ay deganaayeen ayaa cidda hoose oo guriga iska leh waxa ugu xareysan alaabo alaabihii inta qolkii Umu Abdalla furtay ay jajabisay markay alaabihii jajabisay ah waxa dhacday ninkeedii uu imaato Allah Abu Abdalla alaabtiyan jajabiyay anigu ugu talagalinaa alaabti jajabiyay ay tiri
مركز وحو هير سبب محاو جيجيبس الله ما آنان فيرين مؤملينين جيبسو يعني وحا إسداها يقولك قل ألابت كجرت الله فيري مركز وجري يا لهوي عرب تسيطرا محاكو جي واكيو قبدي اوش على عده دي ألاب لغا جيجيبي محاكو جي محاو جيجيبس إسلاماركي وإن لغا جيرا مرهبه بلاكو نذيو فديه لعاقو جابك انتكسو بحي ووحو ده لعاكتان وقاي ما مدهو سأوتك اسكتشلو ده ده كسو حناجسيد سو سسب سو توتوك لعاكتان قادده بدل كألابتي اججبس اوكي يتري وما عبدالله سي اسو كجو كجو لهاد هاي وحي اوتك تدوغ دي هوسي دوغ ده قبادي ونينكا كهلا ايداش قوري غانا كوري هوس ايدا اسكال عدال ايدا كإجارت وحي تري دوغ دي مركا اوتك تيها حقا اما دوغي اما اسلاني alaabti ayga jajabtay raali noqo lacagtaana qaado duqdi waxay tirmaya lacagtan aa ii wadid iyo alaabta isku ma qalmaan alaabta waxaan saas u sii badneen waay waxaan qaali ahayn waay ee lacagtaadu qaado maya ay tirmaya maya lacagta qaado duqdi markay aragto uma abdalla inay lacagta siinayso lacagtii qaybna qaadatay qaybna uu soo celis markay aragto uma abdalla inay duqdi raali tahay ay ooyin afka jabsata wabaa waa isqushuucis madaxay hoos raaricis hee duqdii maxaa kugu dhacay ay duq waxay moodaa uma cabdalla alaabta ay jajabisiinay ku ooyinayso markaasay waxay tiri maxaa kugu dhacay maxaa la ooyinay markaasay waxay tiri yaa xagga yacni yaa xagga waxay dhahaan duqda camal oo hadal ixtiraam camal waa maxaa kugu dhacay waxaadan ogeyn aa jiro hee alaabta aniga ma jajabin ama yaa jajabiyey markaasay inta soo booday uma cabdalla waxay tiri alaabta waxaa jajabiyey ninkayga oo sabab waxay tiri ninkayga wuxuu qabaa cudur nafsaani ah waa nin waalan waa lagu soo kacaa mararka qaar waa lagu soo kacaa waa uu waalan yahay marka haddii waalida ay ku soo kacdo wixii dhala ah uu arko wuu jajabinaa hadduu gabadhaha arko ama dumarka arko ama gabar qurxoon arko inta ku duufuu taariikh u dhigaa cudurka nafsaaniga muduu qabaa anigana waa ku haahayaa waa celceliyaa duuqdii aan fariiraa ka soo haray markaasay tiri midda kale waxay tiri ilmaheennii beryahan adi ma aragte duuqdii ay ku dhaheed duuqdii waxay tiri maay waaba yaabanaayo ilmihiini inay idinka maqan yihiin arka ilmaha waxaan u dhaqaajiyey oo guri dadka qaraabadoo xoogaa noo jiro aan macnaha u geynay waxa waa asaa lagu soo kacay waa waalan yahay oo xidigiisiyaa la galay marka ilmaha suusa iiga jajabin saasaa ilmaha u kaxeeyey annaga xataa safara u imaanay inaad dalxiisna u imaanay beryahan dhanba asagaa guriga ku celceliyaa duuqdii markii intaas lagu yiri cabsi ay jaraysay hadda markii layiri ninkan waa celceliyaa cudur nafsaaniyo qabaa alaabtii asaa jajabiyey ilmihii dartiisa looga yacni asaga dartiisa u kaxeeyo xaafad kale oo qaraabada u geeyey hadduu gabdhaha yaryar arkana taariikhu u dhigaa haddee dadkiisina way naceenoo aniga ahaayo ani ilmahayga aabahood waa intee ku tuuraa duqdi xabsi waxay tiri amuu annaga noo soo galaa amuuna baabi'iyaa waxay tirmay anaa celcelinaayo idinkama idiin soo galaayo laakiin iska jira iska ilaaliya intii rixladeena ama safarkeena noo dhammaanaayo leeba idinla sii joogeynaayo okeyay tiri umu cabdalla waa ay soo baxday markay duqday intaas ka dhaadhicisay oo ay tiri jinoolowgaan iqabo iska ilaaliya waa soo baxday gurigeeda imaata odaygii u imaata qabe haye duqdi ma soo raali gelis ilaani naag hadduu damco waa balaayo qabe duqdi ma soo raali gelis ahaa amay xanaaqdo may ayadoo raali inuu saan kasoo tegahaye annaga saan dumar ah yacni annaga dumar ah saa u sir badannahay aaw ninkan balakoonadiisii iska sii fadhiistaa ilaan balakoonadii gabadhiis qaybtii hoosemaba soo martaba jidkii oo duqdii waaba ay ceshataba gabadheedii duqdii gabadhii inta maalin u wacday waxay tiri dhegayso yaa weylag banaanka haddaa u baxdid inta ciddan ay ka baxayaan albaabka is usaagin hee nin jinoole ah u jooga midka kore oo qabo uma cabdalla qabo waa waalan yahay
nin waalan waaye ha isku aadina banaanka gabdhihii iyo gabadhii shaydaamada aheedoo ninkan damaca iyo gelisay inuu indhihiisaba indhaha ayad aheen yani ku fiirino xaaskiisa dhanba uu ka jeesto waa la celiyo jinoole waaye ayaa layidhi agtiisa isku tegin ninkan balkoonada luukuu fadhiistaa wax soo socdo ma lahan subax isuu u fadhiista malaha intuu cunteynaa ayuu ka maqanyaa gabalka ugu dhaca markuu arkay intaasoo beri in gabadhii aysan soo marayn xanaaq umu cabdallana dhooshii ka qusli ileen sheekadeedii waa hagaagtee kabacdi markuu gabadhii ka quustay inay balkoonada soo mareen uu yidhi umu cabdalla ayaa la ilmaheena noo soo aruur ilmihiyaa la soo celiya kabacdi wuxuu yidhi waa noqonaynaa hee waqtiga aa soo qaadana maba dhammaysana may waa noqonaynaa waa la soo noqday waxaa lagu soo noqday kuweyt kuweyt saas markay ugu soo noqdeen uu yidhi umu cabdalla soo dhowow xabiibti haaye xabiibti waxaan rabaa waddan kale inaa u safro ayadoo ilmo ila socon adna aadan ila socon wiil walaalkeeyo in adeerkayaan wadana marka dalxiisaan aadaa okeye tiri maa fish mushkila hadda leeba ka imaane wax saas camalay tiri laakiin kabacdi waxay tiri okey horda iska safar wuu safre ayadoo waxay ugu sheekeeyey inuusan suuriya aadaynin oo meel kale aadaayo laba beri miyaa mise afar beri miyaa waxaan ka badnayn uu ka maqnaaye dhaqsiyu usoo noqday hee aawar xiladii safarkii dhaqsiyaaba kasoo noqotee asooqa fuurka taagaayo oo xanaaqsan uu soo laabtay hee dhallinyaro leeb ahaydeen ilmo idin dhibaayana ma jirino maxaa dhaqsi idin soo celiyay maya waddan kalaa u safarnayo mou yidhi haa waddan kalaa u safarnayo intee u safarteenay tiri waddankee aadeen suuriya inuu aado wuu ka qariyay waddan kale u sheegay ilan wuu daba mareeyaba wuu ka qariyay haye maxaa dhaqsi usoo laabateen may jawiga kama helno saasaa usoo laabanay baasaboorkii hadday fiirisa waxay ogaata inuu suuriya u safra ninkan ninkan suuriya uu marka aaday suuriya markuu aado suu usii socday ilan gabadhiiba oo yareedba oo cidda hoose ay dhashay duqdi aaba qalbigiisa ka bixi weyday alla ilaahay wuxuu yidhi waa inaan guursadaayoo doontaa nin isku filanaa hay cid ila hadli karta ma lahan waa inaan gabadhii doontaa soo usii kajow kajow lahaa naagtiisii beena u sheegay suuriya uu ka degtay ciddii oo albaabka u garaac wuu ninka waalanaa noo soo imaaday waa walaykii waalnaayo kor deganaa waaye albaabkiiyaa laga soo xirtay gabar aan kaa rabaa iska daaye ciddii waxaaba ugu shabadaysan inuu ninkaa nin waalan yahay duqdii albaabkiiya ka xirata waxay tiri kii waalnaayo kor deganaa waaye albaabkiiyaa laga furin waa daalay sidii uu isaga soo noqoy adiga marka waxaa laga yaabaa maalin kasto taleefankiisa fiiri naag mau la hadlay naag maa la hadashay alla intay umaraay inaa ku waalatid xeelad iyo aqli aa reer lagu dhaqdaa abaayo haddii ninka uu naag rabo cid horta ka celi karta ma lahan in xeelad looga celiyo maahane marka adoo iswaalin aqligaa ka shaqaysiye umu cabdalla markuu usoo laabto maamadii ay wacday waxay tiri haye jinoolkaagii kii waalnaa ee ku qabay aaba noo imaadoo gabar naga soo doonta ninka waalan waa waalan yahaa niri waana iska soo buranay saasuu naagtii gabadhii yareed ku waaye naagtiisina farxad iyo reerreen ugu dhaqme yacni usii dhaqday marka dumaraanaho ilaahay aqli iyo wuxuuna siiyey yacni quddo inaa ku dhaqmi karnee annaga ragoo way naga suurto gashaa ninkeenna waa waalan yahay inaa dhahno si ninka aa u badbaadsano waxaas iyo wax ka daranna way naga suurto galaan marka gabdho xeelad ha lagu dhaqmo sheekada labaadaa idiin sheegaya marka sheekadan labaad waxay ku dhacday gabar reer sacuudi ah ayada iyo ninkeeda waxay isku lahaayeen dhowr caruur waxay ahayd gabar shaqaysato oo aqoonyahanad ah ninkeedana wuxuu ahaa nin lacag lahoo iska dhaqanoo kaala arag ah ilmihiiyaa ku batay shaqadiiyaa ku badatay wuxuu dhahay xabiibtii naag shaqaalahan kuu keenaa markaasi tiri may ma raba naag shaqaalaa anigaa isku filan anigaa wax walba qabsan karo ilmahayga xadaana iyo aan geysanaa meelaha lagu hahaayo anaa isku filan mayuu yiri shaqaalan kuu keenaa gabar shaqaalo u keene karaale noqda codkayga ashmaahane gabar shaqaalaa markuu u keenay ninkan ilaa nin rag ah damac kama dhammaadee gabadhii shaqaaladu uu damaaciyay gabadha shaqaalada marka waa gabar ayaga ka ajnabi ah oo afrikaan ah macnaha carab aanan ahayn oo yacni dadka madow afrikaanta madow ah ninkan gabadhiiuba ka helay uu jeclaaday xiriiruu la sameeyey wuu la sheekaysan jiray gabadhii way fahantay in ninkeeda
markay guriga ka tagto oo shaqada aado inuu soo daba mareeyo ama uu guriga isku reebo oo gabadha la sheekeysto. Way maserte, laakiin haa, gabadha shaqaalada la sheekeystaa aad ii leed sax? Haa, see anigoo iigu jeedido saan u quruxda badan, anigoo qiimahan leh, see shaqaaliyaayo iigula shukaansato aad ii leed sax? Waxay samaysay markay aragtay ninkeedii inuu ka sii jeestay, naagtii shaqaalada u jeestay oo asaga dhanba adduunyadaas kale ku jeestay, shibe u tiri. Naagtan marka u dhalatay Sacuudiga xaq waxay u leedahay inay gabadhan masaafuri karto. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay horta fahantay ninkan inuu gabadhan yacni indhaan ayada ahaynba inuu yacni uusan lahayn. Gabadhii ay inta meel geysay ay waxay ka qortay inay gabadhaas qabto cudurka AIDS-ka. Way masaafurisay si ay ninkeeda u badbaadsato. Markay masaafurisay oo waddankii ka tarxiishay, waxay aragtay ninkeedii safar uu ku maqnaayo, markaas ay tarxiileysay uu imaaday. Aawe heblaayo, maadaaba war og, waraa kaa dambeeyehe, heblaayo cudurkaasaa laga helay. Hadda dowladdana waxay tiri naag cudur laga helay say kuugu shaqeyne, waana la tarxiile. Ninkii madaxu gacmaha saartay, inaa lillaah, cabsi dee aadana waxaa ku taqaanaa markuu isyiraa biri ama biriridan baa dhime ama waa dhimo rabtaa, salaad iyo istikfaar ayaa alla uu cararaa la imaanaaye. Ninkii wuxuu ka bixi waayey sujuud, wuxuu ka bixi waayey ilmihiisa inuu ku mashquulo. Waxaa u soo sawirantay inuuma dhimo rabo adduunyada ka tagaayo. Halkaasay waxay ku ogaatayba ninkan inuu naagtan hooska guursaday uuba qabayba. Markaasuu yiri Allah waa inaasi soo baaraa. Ayadii wuxuu yiri cafi, ha inicin, ha iga tegin, hadaa dhinto ilmaha noo sii ilaali, ilmahayga intaana dhiman inaa waqti geliyo. Oo ilmihii uu iloobo, naag darteed uu iloobo, ilmaha intaana dhiman inaa waqti geliyo waay, aabba xunaa noqday, adiga dambi weynaa kaa galay, iska kay cafiya. Waxay tiri marka ani waa ku cafiye, waxna kuuma qabo dambi kasta oo aa iga gashana cafis iyo saamaxa iga tahay. Ilaan danaheedu waa uu ofmeenba orodoo dhaqtar aad dhaqtarkii markuu aado isoo baare, intii uuba jawaabtii sugaayay guriga inuu ka bixi waayo, inuu xaaskiisii caruurtii ku mashquulo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala 4 saac u sujuudsanaado oo alle uu weydiisto macnaha inuu u dembi dhaafo, inuu arkay inuu adduunyada ka sii tagaayo. Ugu dambeyntiina sidaasay gabadhii ninkeedii ku badbaadsatay. Yacni waxaa laga yaabaa adi dhanka oo ah inaad ka fiirisid naag yacni naagi haddee ninkaaga iyadoo kuu shaqeynaya iskaa qaadato, wax kasta oo aa gurigaa ku badbaadi karto waa suubine, sababto waa maxaa ka xanuun badan. Annaga haddaa dumarnaa waxaaba naga suurto gashay ninkayga waa waalan yahay si loo badbaadsado, because gabadhii uma cabdal eedba ninkayga majnuun, dadku waa kusoo duufa. Waa yada tiri gabadhaana waa yada aqligaas yacni samaysa. Marka abbaay aqli iyo xeelad la imaaw, taleefanka ninka uu leeyahay 4 saacaan ku mashquulayno aan leenahay, yaa la soo hadlayey, intuu ka baxayey, intuu fiiriyey, aday ma dhaline xeelad la imaaw. Haddaa xeelad la imaaweysid oo ninkaa ku haysatidna, haddii waxa waaye ha iswaaline shibta, inta isku dadaashid naftaada iyo dadnimadaada ku mashquul. Qiso waxaa idiin soo wadaa maanta, waa saboorsana wallaahi 5 jeer ka badan muuqaalka waa jajaray. Qiso waxaa idiin soo wadaa gabar inta nin laga dulqaaday, gabadhii ka dulqaaday. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Intay feero feerada dabka intay qaadatay, wajiga oo dhan ka bedeshay, jarjartay qaabkee looga qaatay. Maayadaa ka qurux badneed sidee ninkii looga dul qaaday. Qisadaas hamoogaanina inay laba qeyb noqoyd, inay hal qeyb noqoyd ma ogi. Waa idiin soo wadaa. Marka waxaa idinka rajaynayaa inaa naftiina qiimeysiin. Ninka Ilaahay aa naag u baneeyey, anaga dhanna ma jeclin inayna soo gasho, laakiin lacala haddayna soo gasho, aqli iyo xeelad iyo basar ha lagu dhaqamo. Naag walboo la shukaansadana lama guursanaayo. Waalidana gabar biri waxaan la tali doonaa ayaanay maseer dartiis waa aan waashay ama waa waala rabaa ee itiri maseerku waa xanuun badan yahay. Ani xataa umaleymaa qofiga maseer badan inuu jiro, laakiin xeelad iyo aqliyaa loo baahan yahay. Gabadhaasina biriyaan la soo tali doonaa insha allah, marna waa canaana doonaa, sababtoo ah maseerku noocyo badan uu kala baxaa. Maseer waxaa jira hawada ah oo ayadoo ninkii uusan naag u jeedinba inaa hawada ka masiirtid,
مسير وحاجرة والئة وأقلق آنان قليل مسير وحاجرة أقل إيا بصر سيدي قبل قصدي قدن بيساء مركال كاسان شعلا إنا كسو قبل قبيو والسلام عليكم.